gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Buraabe oo muddooyinkii u dambeeyay ku maqnaa shirka Soomaaliya uga socda magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium-ka. Gudoomiyaha ayaa shirkan kula kulmay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Khaatumo Cali Khalif Galaid. Gudoomiyaha ayaa maanta kasoo degay Kigali International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhaweeyeen taageerayaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee xisbiga mucaaradka ee u cid. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay cidina ku qasbin inuu ka qayb galo shirkani, sidoo kalena aan loo adeegsan ka qaybgalka shirkani. Sidoo kalena gudoomiyuhu ka shaqaynayay danta iyo isku xirka ummadda Soomaaliland iyo horumarka dhalinyarada, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: waxmayuu kaambeynka dhammaadee ee waa mahadsantihiin, laakiin waxay soo kiciyeen baa jira, waxay soo kiciyeen ayuu baa jira. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, ma yihi horta anu qof la dirta, ma yihi shaqsi la kaashgaraysa, ma yihi nin adduunye, ma yihi qof, ma yihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akhriya, amba nin dhale ha soo qoro, amba mid ha soo qoro, ciyaali ha soo qoro, akhriya maahi. Anigu waxaan ku socdaa mabaadiibaan uga imid, dalka u imi ayaanu socoo ah inaan qaran noqono cadaalada ku dhisan kitaabka Ilaahay, sunnaha Rasuulka alayhi wasallam ugu shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga heliya ay tahay diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankeyga la ilaahaa Maxamed oo tawxiidka uga qornay. Waxa weeye walaalayaan, waa ogtihiin anigoo Finland jooga ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali taageeri jiray, oo lahaa war hayskaba, war hadda hays, waa imakuun baa weli meydkiinii weli muu engegine isdaaya, dal baa qabsateen, Ilaahay idinka xoreeyey, Ilaahay Fircoon buu idinka kaxeeyey, BBC way iga maqli jirteen. Waxay yimi haddan riyaa ee waxay yimi Cigaal, Cigaalna Ilaahu naxariistay waa la shaqayn jiray. Waxay odhan jireen wuxuu doonayaa meeyar, nimuu doonayaa Cigaal. Laba jeer buu ii soo diray Xaaji Cabdi, mar wuxuu yidhi waxaan doonayaa wasiir ka dhigo. Waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo xamar tegi iyo siibaan ku yidhi. Waxaan qabaa dalka inaan cidigala lahayn, waxaan ushaq waajib isaaran baa weeye in aanu waxaan doonayaa caruurteena iyo caruurteyda inay yeeshaan qaran baan doonayaa, inaan mar daba xun iyo xun ku dhicin baan doonayaa, inaan mar daba hablahayn la kufsan baan doonayaa, inaan mar daba alayda qixin baan doonayaa, sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda ceel afween iyo deegaanka Tukaraq, iyo sidoo kale inaanay sharciga meelna kaga jirin in la salaamo qof ka tirsan dowladda dalkaasi Soomaaliya ama madaxdeeda. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: breshar saarno dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya doonaliska ee bixinaya deeqaha la hadalo, yurmiyonka la hadalo, halkaasaanu ka bilowna. Waxaan jeclaan aniga iyo Cali Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed una raacaan jeclaan, oo mar dambe yimi Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegaya bariga galbeedkii maadaama aan Tukaraq tagay uu naga cudur daartay, anagii baa tagay. Waxaan doonayaa anagoo saddex iyo soconna ha sheekhema wala weyn tuyay, waanu dhannahay inaanu gaalada tusnaan, doonaya gaalada tusnaan. Walaale waanu airborkan ka degnay, airborka waxay joogay ninka safiirka Soomaaliya ah, ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan sidii ah, waanan xidid nahay, waanan isnaqaano, dadkiisu soo dhaweynayay halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, wuu isla kee tasuuray. Da inaga sharci muhiinoo yaala sidii nabad kasoorka ah, cunsuriyad ahaa, loojee madowga cadaanku isla taagin, midna yidhi walaweyn hasla taagan oo ha salaamin, lameel ku yaala horta ma jiro ma ogtahay ta Soomaaliya. Gabagabadiina waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu in lacagtii la qaybinayay ay qaybteeda qaadan doonto dalka Soomaaliland lacag dhan 200,000, iyo sidoo kale in dib loo furo wadahadalada u dhexeeyey dalkaasi Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in marka ay dhammaadaan colaadaha ka teegan deegaanka Ceelaf Weyn iyo Tukaraq la xisaabtami doono, dalkana loo siman yahay. Waa lacagta waxa naga sii horta waka dadkan waa iimaa lacag uma fakadayaan. Xasan Sheekh baan soo salaamnay oon isku ahayn, nin dhan oo Mareykan jooga ay soo wacay abti madaba. Xasan Sheekh waa is aragteen, haa abti waan is aragnay, abti qadiyadiina ka waran miiskiisa kaga yimid aan ku yidhi miiskiisa qadiyadiis. Waxa weeye maamahan buuqan baxbaxaya
نمكن هاللي شرعية هي البرلمان بونهاي هذي شرعية هذي شرعية بتشوكان يوم شرعية بتشوكان شان سلام الله طورتها شان سلام الله محمد مريم أبريل توما سنة مريم أني هذي ما أنت شرعية بتشوكان شرعية بتشوكان والله يا حشو الله ده شرعية بتشوكان تدور بلاد هرتين تدور بلاد هرتين دل كينو مو كفي أنا مسوي كفو أنا كسي ما أنت تاني لقاها لوي وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا سلامي ما أنا أقول لك أنا أقول لك موسى هي لك أنا أقول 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 لك أنا وأنت تتحدث عن المشاهدين في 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 المشاهدين dalkan waa la wada leeyahay dalkan hadana leeyahay hadaanu aragnay in aanu capacity dalka lagu wada aan jirin waa ka tashanina asma maxamed abukor madaxa suni for tv magaalada hargeysa